بيكريكا بلعاد وكيدك بيها ايوهوين صوماليا يدو اي اباراها كغسو دوغين بيريليدا ايو حولا دقاتادا لبادا شبيلي وحاو كمدي هاي هانتيدا قرانكا اي بوبكا كبد بادي بوبور كيكون سغال بغول سغاشن ايو كودي هشيس اسكاشي صاحبتي نمو اي ودا جارين جمهورية دي ديمقراطية هايد ايدادكا كوريا ايو جمهورية دي ديمقراطية هايد اي صوماليا ايا لغو هرقل ييكون سغال بغول ايو سيدياتنكي وحاو غعانكا جيستا حكمين تفتهادها ايو ورابكا بيرها isagoo marka biyaha wabigu ay yaraadaan qulqul hoose ugu qaybiya gobolada shabeelooyinka waxa uu faa'iideysanaa sidii uu aan ilaa xad anagana wax ku heli lahayn degmooyinka kale asaagayna banagu garabahay wabiga wax ka sugaayna ayay wax ku heli lahayn ay wabiga marna waa go'a marna uu soo buuxsamaa markuu go'o waxa uu qasbanaa inay wabiga u sameeyno system maxay kaligeen ku noolin oo degmooyinka naga xageeyo oo anaga diriska nala iyo ay kuwa diriska la siya sida afgooyo kale anaga afgooyo diris nala ka degmaa aan markii jiraa goor shabeelada hoose amba maamulka koonfur galbeed ee waxay ku xiran yihiin wabigan bi xiran kaan inuu ay ku xiran yihiin iyagana waxa ku sii xiran degmooyin ee qaybta Janaala iyo degmooyin lamid ilaa Janaala anaga waa biyo gaari kara marka waa ugu faa'iideyna bulshada ee Balcad iyo bulshooyinka kale ee walaalaha maadaama Soomaali la wadaa halkani waa biyo xireenka degmada Balcad kaasi oo bulshada deegaanka ka caawiya kaydinta biyaha iyo yareynta fatahaadaha waxana dhismihiisa iska kaashaday dawladdii militaryga ahayd ee Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Kuuriya kuwaasi oo isku tashi ku dhisay waxana ku liibaanay bulshada Soomaaliyeed waxaanu shaqaynayay tan iyo xilligaasi iyadoo ay beeraleyda iyo xoolaleydu si weyn ugu tirsan yihiin gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Shabeelaha Dhexe sidoo kale waxa uu biyaha gaarsiiyaa isla markaana qataraha ka yareeya gobolka Shabeelaha Hoose gaar ahaan degmooyinka Afgooye ilaa iyo Janaale dadka ku nool deegaanada ku teedsan wabiga Shabeelle badankoodu waa qodoto beeraley ah oo laba xilli wax tabcada biyo xireenka ayaana si weyn u saaciday beeraleyda degmada Balcad walaa magaaladan waxay ku tirsan tahay beeraha ku tirsan tahay alxamdulillaah wax soo saarkeeda beeraha ugu muhiimsan ay ku tirsan tahay badana wabiga marka anaga aan metaalka soo qaad matoorka oo kale markaan soo kacino waxaan noo soo qaada faro wabiga markuu buuxana waxaan ku cabnaa garaafataa aan ku cabnaa garaafatoodaas waa ku dhibtoonaa marna biyo xireenka waa la xiraa marna ma la xiro markii oo biyo xireenka la xirin matoorkan kacsanaa faraa jiro oo alxamdulillaah biyaha soo qaado faraha waaba kuwan waa yani adiga ay ku keenaan oo hadda yani fartan idinka ujeedin waxay kasoo baxdaa wabiga kasoo baxdaa sidaan alxamdulillaah matoorka uu yani adiga aan u warabno alxamdulillaah garaafatada maxaa waa garaafatada waxa waaye wabiga markuu xiran yahay wabiga oo buuxo far aan soo jeexana waaye degmadeena waxay yani adiga degmadeena waxay hodan ku tahay biyo xireenkaas marka la xiro aan ka faa'iideysano garaafatada taas waa inkastoo muddo dheer Soomaalidu beeranaysay cambaha liinta isbaandheyska iyo dalagyada kale haddana beeraleyda Balcad ayaa tijaabinaya geedo aan horey loo beeri jirin kuwaasoo dibadda laga soo dhoofin jiray waxaa kaloo ku sharaxa oo nagu soo kordhay inta aan ku tusaada yacni waxay ka mid tahay geedaha dabiiciga oo waddanka ka baxo baalkan oo liiraha Afrikada dibadda nagu yimid waddanka waa lagu cunaa laakiin banaanka nagu yimaa mirihiisa waxaan rabnaa tijaabo nagu jiraa si aan uga kaaftoonno in dibadda laga keeno waxaan rabnaa hadda inaan tijaabin ogaano kadib aan ballaarino abuurkiisa iyo wixiisoo dhan ballaarino oon ka kaaftoonno ka keenista dibadda beeraleydii aan keenaa waxaan diyaar u nahay in la wada arko oo qof walba oo abuurka qaato oo beertiisa ku dhigto si loogu kaaftoomo ka keenista dibadda haddii aan leedahay suuqa ugu weyn ee loo iibgeeyo khudaarta iyo miraha kale ee ka soo baxa beeraha Balcad ayaa ah magaalada Muqdisho waxayna beeraleydu dhib weyn ku qabaan burburka ku yimi laamiga isku xira Balcad iyo Muqdisho walow hadda dib loo dhisayo qiimaheeda Balcad qiimaheedu way sareysaa xamar qiimihiisa oo yar Balcad oo qiimaheeda oo muxuu ahaa kor u jiro sababtoo ah Balcad aad way ku yartahay xamar goolada labada Shabeelle ka soo gashaa xamartana giyaay ah waxaa la gadaa 80,000 to 70,000 Balcadna waa aragteen 110,000 waa la gadaa
لكن بلعت هو مقالو إيه كبحضة وبله صارت حمر وصفرت قلهم تقولت على سنتي بحوا بابا لا بابا الشمال قدرت كبحضة أطلع حالك يا مقالو بتشو مالك لو لودو فيه ملها آه مالك قدرت واحد كبوجي تاس أوديت له وحمر كبوجي بلعنا إقالته ماسك بسرعة بحلكم وجوا بعد صلاة عجوك تاب حلكم صوت وبيجي مالك وجوه بي عصبل هوك يعني عصبل بي الهاي هدي الجوه بي بيرها وقدرت وجبت قدرت يا رنا جبت محمد موسى ترسن وربحين تقرنك مقدشو